دورو وحلقو بريار دادا كالدوانا كردك تما داريس تاكويا لمغالا غنعسيد كدك ميدا تاكوة چالي دورو داني ومدا كسوعة مسجد هدا ايا واحا سواق بانقابيي سلامر كاسينا دورو داني قابتاي شمعيه دا اما يكون ميدايسين مداريس تاكويا لمغالا غنعسيد كدك ميدا تاكوة چالي شمعيه دا انتا بدان كشاقايسا دير جالين تا معلمين تا ايا دورو ين لو قابتو هارتيد حليا دا فصحا شمعيه تلو اما يانتا بدان كشاقايسا سوي حركا معلمين تا كالدوانا وحكا برا مداريس تاكويا لمغالا غنعسيد كدك ميدا وچالي شمعيه تلو اما ايا دورو ين كالدوان او قابت ارتيد كالدوانا وحكا ريتا مداريس تاكويا لمغالا ganacsiyad ka degmada wajale xiritaanka dowladdeena waxa ka soo qayb galay istuwa wasaaradda diinta iyo qafta gobolka gibiley istuwa wasaaradda diinta iyo qafta degmada duumiyaha maasada alkaram duumiyaha diinta iyo qafta degmada wajale iyo gudoomiyaha jamciyadda umma ku midaysiin madarista ku yaala magaalada ganacsiyad ka degmada wajale culimo waalidiin iyo ardayda iyagu munaasabadan loo qabto isugu jiray wiilal iyo gabdho waxana balmarina qaali la siiyay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka laga qaaday si loogu maamuso ardayda sidoo kale waxa shaadu sharaf la gudoonsiiyay dadkii mudnaa ee ka qayb qaatay taas سعودي دوردني وحنا لجوار بحيي تدل كاي سميان جمعية الأمة هي هل كاي جوجرت برشدة وحنا مسنين تلقى سكة هذا اللي وهذا الكيس كده ومري هذا لدود كم دها جمعية الأمة أما دلدن الأمة وأدلد أما أورو يكون ديسين مدارس كده جمعة توجو تعالى إيه سومالان مدارس كده وجو بعضهم بكم ديس جمعية الشقين كده قوته وحوجو ميم سدح شقو كشقين تا فرقاز تا تيادة معلم المعلمين تسمناريا قن كرس يسيسو يدي رجالين تعرضي ده أو تناي كم ده هاي تنكي قران كرمضان تين دسكوب نبندا oo kamid aha iyo sidoo kale wacyigelinta mujtamaaca waxaan xusid mad intii dawladda ay socotay in ay barbar socdeen wacyigelin la siinayo markaas ardayda kuwaas ay bixinayeen culimada iyo dhalinyarada ducada ee degmada Togojaale dawladdan aan ugu magac darnay dawladda xagaaga ee madaariska quraanka markaas la siinayay waxay ka koobnayd laba kitaab labadaas kitaab oo kala abtirsan labada fani ayaa kala ah حديثك يا عقيدته لبلا كتاب وحكى لبحيني لبا شيخ عبد الحكيم محمد محمد يا نعمان حسين محمد لبلا وداد اما لبلا معلم والله معلم مذكره ايانا مركاسي وصول خولاي مركي وصول دمهاده امتحان كاسي جمعيه وحكى سو شقيساي امتحان لغو ميسامايو او لغو قيمينايو ارديده مركاسي توياشودا يا سيده وكله هورين دونان تا مركي لغا سو غدبو جمعيه وحي سو سارتي ارديدي مركاسي مودتاي اما مودنيد kalmaha sar iyadoo jamciyadu doorkan ka leexatay nidaamkii hore jawaayista kordhisayna halkii walaalo ay soo gaarsiyeen meel ka sareysa gaarsiisay iyadoo doorkan jawaayista lagu soo daray elektronik markaas qaaliya sida moobilada iyo saacadaha markaas iyaguna aad u qaalu ah iyo qalin quraan taasi oo jamciyadu uga gool leedahay in ardayda lagu dhiiri geliyo waxbarashada iyo culumta islaamka waayo inta badan marka fasaxa la galo ardaygu fasaxa wuxuu ku qaadanayaa dhamaantii ciyaar buu ku qaadanayaa marka waxaan ugu tala galay fasaxa qayb ka mid ah ardaygu nasasho u helo qayb ka mid ah markaas ardaygu u faa'iideeyo taasan waa go'aan markaas jamciyadda umma maamulka hadda jira oo aanu oday u ahay xilkooga iyo mudaxiladkooga uu sii dhamaanayo waxaan aan qabanay laba barnaamij oo markaa aad u weyn kan maanta aanu fadhino iyo tartankii quraanka kariimka ahaa waxaan dhamaan la wadaagayaa ardayda muddada noo harsan aan ka sii shaqeyn doono qabsoomida tartankii quraanka kariimka ahaa aanu qaban doono hadii Alla yiraahdo insha Allah ta'ala إلهي وحوت ما يسمعونه تعالى دتك علم قال يا دتك علينا نسنين قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون قوى علم قال يا كوان علم قال هاي مسيمي ما لي سبحانه وتعالى لي جوابت وامي مرك وعقلوا له إلهي سبحانه وتعالى تلماوي العلم قال إنه سرسين يرفع الله والذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات إلهي المؤمنين تسرسين خاص نوح الله قصود قال الله صاخص يسوي كوى العلم قال درجات سر إلهي سبحانه وتعالى تيب إلهي سبحانه وتعالى لي waxbarasho bilaasho masaajidada ka socota goor walba waxa weeyaan inta madarista lagu dhiganayo waxa masaajidada ka socda waa bilaash nimba waa natabti intu ka bartada iyo nin iyo dadaalkii hadii daa yarto ay sheekada iyo suuqa iyo waxa iska deeyso ilmo isagoo 12 jira ayuu caalim noqonaya hadii masaajidada ku xidmaan daa yarta isagoo 12 jira ayuu caalim noqonaya tan dowrooyinkii waynu qabanaynaa waa si fiican laakiin dowrooyinkeenu han noqdaan oo waxa weyn markaasi nidaamsan oo tartiibsan oo leh markaa wax weyn darajad ee sanad kasta dowrada la qabto arday ka soo qayb galatay horuntana ka soo qayb galo ama gutubtii hore la dhigay uu hadana la dhigo ee wax badan lama siyaadinin si ardayga yar ee imika dowradka soo galayaana isna uu helo dhirigelin kii horena dhirigelin uu helo ee waxa fiicnaan lahayd in la kala saaro ardaydii hore dowradka u qaadatay kutubta ay ku qaateen kutubka sareysan loo sii wado tamisu fihi ilma sahala allahu lahu bihi dariqan ila aljanna qofka dariiq iyo wadamara sabab sababtu ay tahay dalabul ilmi ilmi inuu soo dalbayo ilaahi tabaaraka wa ta'aala ayaa u fudaydiya dariiq iyo wadada jannada waxa uu rasuulku yiri sallallahu alayhi wa sallam wa innal malaa'ikata la tadacu ajnihatiha li dalabil ilm ridan bima yasna qofka marka dalabul ilmiga ee cilmiga dalbaya malaa'igta ilaahay tabaaraka wa ta'aala makhluuqaadka uu abuuray ugu fadliga badan ayaa markaasi garabkooga
ودادعيسا oo garabkooga markaas dhulka u dhigta ardayda waxaan leeyahay dadaalka halka ka sii wada dowrooyin kala qabto hal soo xaadura laga faa'iideysto war runaanti waqti kooban oo cil badan laakiin laga faa'iideysanayo ee ka muusasa ahaan ama muusasatul karam lidda'wa tanmiya oo markaas waxaan matelayo ka muusasa ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaanaa jamciyada ruhaanti jamciyada anaga waxa naga dhaxeeya iskaashi aad iyo aad weyn oo aad baan daacwad iska kaashanaa maxay ila hadafkayaga mid kaliya marka waxa lagu gaaraa iskaashiga iyo marka wada shaqeynta xubnaha jamciyadu iyo maamulka waxay u dhiibtaan jamciyadu waxay maamulka u dhiibtaan hadba cid ay u arkaan marka wax weeyaan inay wada karto runtii waxaan imi koogaanka u hayaa oo marka wax weeyaan maamula jamciyada oo ugu horeeyo gudoomiye Cabdiftaax Axmed Aadan baa marka ay noo haya runtii waa shaqsi aad iyo aad u firfircoon oo marka wax weeyaan dadaal badan iyo juhdi badan u geliyay aan waxaan u cabsaa xukumada dhalinyartii harti sheekh wax ku soo baratay ee macallimiinta ka soo haa ba halkan keenay qaar u dhinteen qaar u rafaadeen sida awgeed wax la inaga doonaya in aan inaguna inta wax ku sii darno oo meel hayna wali gaarin aan gaarsiino walaalayaal ee niyadeena iyo amalkeenana aan ikhlaaska ku darno marka alxamdulillaah waxaan u ducaynaynaa ee macallimiinta iyo waalidiinta u sabab noqday in ay dadka inta leeg ee da'yarta wax baraan waan u ducaynaa ilaahay ha barakeeyo way badad way dadaal badan yihiin macallimiintu way dadaashay waalidkuna wuu dadaalo isku imaatikoodii baa keenay midhaha farxad weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo dowradan ka socotay masaajidka muddaba runtii waan ku faraxsanahay magaal ahaan dad ahaan qoys ahaan ee dhammaan samca reewo jaaro oo dhan kastaan waan ku faraxsanahay oo waxaan ku joognaa maanta reer cali cumar 8 qof ama ikhtiyaaru alwaqt almunaasib wa inaad markaad xiftigiisa aad doorato waqti ku haboon jadwal waa inaad samaysato aad samaysato waqti xiftiga ku haboon waqti kasta wax lama xiftiyo waxa weeyaan xilligaad mashquulsan tahay ama xilliga buuq ku jiro ama marka wax weeyaan wax ma xifti kari waa inaad doorato waqti marka munaasib oo ku haboon inaad wax xiftido jamciyadu waxay ka dhaxaysaa wa madaris dhammaan oo golbay ka dhaxaysa oo marka madarisa magaalada la eego boqolkiiba 90 ka ku jira waa u dhaciyadu ma matasho manhaj iyo marka koox ma matasho waxay u dhahay marka dhex umada ay dhex u tahay marka isagu qofka ku shaambadeeyay inay cid kale u adeegayso waxa laga yaabaa in marka hawlihii la sheegayay ay ka suura galaan waxaan maamulayaasha ku dardaari lahaa maalinta fasaxa ee jamciyadda la way og yihiin sidoo noo sheegay gudoomiyuhu in jamciyadda ay ajendayaashada kamid tahay in ardayda ay fasaxyada dowro u qabato waxa qurux badan ragga ku jira iyo kuwa ka maqanba haddaan ardaydii la kala soocayn in aan kolbo meelaha in yar lagu xareysan oo kolbo meel in lala gelin in jamciyadda loo fasaxo ayaa qurux badan meeyo in talaabadii koowaad ay maanta qaadeen jaranjaran dheer ayay istabtii ugu horreysay markaa cagta saareen marka awlaadeenna waxaan leeyahay halkaa kaga haya insha allahu tacaala taariikh dheer ayay sugayaa kitaab baynu ku dhiganay labada kitaab waxay ahaayeen kitaab xadiis u ahaa magiciisuna uu ahaa islaaxu lmujtamac midna waxaa kitaab caqiidaa thalaathatu lusuul ama usuulu thalaatha ma labadaasi kitaab ayaynu shanta cisho ku qaadanay maalinkii khamiisana imtixaanka ayaa la qaaday imtixaankaasi la qaadayna runtii ardayda dadaal badan baa nooga muuqatay oo imtixaanka boyntiye yaryar ayay ardayda ku kala sarreeyeen ley masjidul huda wuxuu diyaar u yahay kor u qaadista kitaabka qur-aanka iyo sunnada rasuulka ciddii ka shaqaynaysa ee soo abaabushay inuu ku gacan siiyo muddada 6 maalmood ee ay halka ka socdeen duruusaajku wuxuu si toosa uga gacan siinayay macallimiinta iyo ardaydaba wixii u fududaynaya waxbarashaday qaadanayaan hadday noqoto waxa weeyaan waqtiga ay yimaadaan oo loo ilaaliyo oo loo furo hadday noqoto xamaamka masaajidku leeyahay gelistiisa iyo inuu u furan yahay oo bilaash u yahay waxa weeyaan arday iyo maxay hayto iyo macallimiin iyo ciddii dowladda waday iyo waxaan guddidii ilaalinaysayba waxay ahayd ka gacansiin bay ahayd iyagana ahaan iyo mar walba aan u sheegaynaa inay ummadda isku duubnideed ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku inoogu sheegay oo la leeyahay waxa uu ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankay walaa tanaasacuu fatafshalu watadhabarayuxu ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegayaa waxa aynu qiimo ku leenahay iyo waxa aynu ku fashilmayno waxaa la yidhaha ereyga fashilki waa halka ugu dambeeya ee inagu waa soomaali ahaan baynu isticmaalaan hadday ummaddu isqabsato ay doodo kala hadho tafaraaruq ku dhaco waad fashilmaysaa marka faraaruqu saas u dhibtiisa u leeyahay mar walba tabasha way hadday tabasha timaadana in hoos loo xaliyaa muhiima wixii markaa tala iyo tusaale looga baahdo.